walaalkaa hadaad 20 sano ka go'neyd oo aadan la hadlaynin imisa khamiisisnii baa ku dhaaftay imisa fursad ayaa ku dhaaftay maanta waad nooshahay walaalkaaba ah waa ku jeclahay walaalka aadan la hadlin 20 sano ka faa'iideysta fursada iyada ah fursadan ka faa'iideysta oo waa fursad qaali ah marnaba ina soo marinayso maxaad ku goynaysaa walaalkaa maxaad ku goysay walaashaa oo aad jannada ku waayaysaa maxaaba adduunyaad ku goysay